أدن متان أو أه ويردن يرى صوماليا دسلمر كان دجن دالكن إنجريسكا يا بلاد شرف عالمية لو قدون سي ياقل كبغرتو يدا دالكن إنجريسكا غارهان مغارة دا لندن بلاد شرفتن أيا أحمد أي سنة دولب بحسو بغرتو يدا دالكن إنجريسكا تاسو أي قدون سيان شخصيات كوحتر كأولى برشادة كودا قن دالكن إنجريسكا أدن متان أيا سنة كان كامن نقضي دادكي لوسو حشي سلامر كان أكون متاستئين وحبذن كسو كردية برشادة بلاد شرفتنا يا وحا لغو قدون سي اقل كا اي مغالا دا لندن كده جيهين بغورتو يدا وحا نقا عانتي سكو قدون سي اي برنسي ويليام او اه دا حال سوغا هاق بغورتو يدا دالكن آدن متان او انتاسي كده بتلافشن كا قارن كا غوار بحيي ساوبتا او ساقا او غامن نقضي دادكي بلادا هاسي لغو قدون سي اي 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 نوش اي سيدان Mr. Adam Matan for services to the Somali community in the United Kingdom and to British Somali relations. يوسف aad iyo aad badan mahadsantahay marka koowaad walaal marka labaad shahaadadan waxa weey shahaado ay bixiyaan boqortooyada wadankan sanadkii hal mar oo ay siiyaan dadka ay marka u maleeynaan ama markii la eegay ay la arkay inay bini aadanka kale noloshooda wax ka bedeleen taas oo inay si wanaagsan ay wax uga bedeleen iyo inay wax wanaag ah oo horumar ku soo kordhiyeen wadan kan ingiriiska marka runtii shahaadada saasa loo bixiya boqortooyada wadan kan aad bixisa sanadkii waxaa la siiya aanan dhowr boqol oo qof oo runtii ay u arkaan inay wanaag badan u soo hooyeen qarankan iyo dadka degan marka aniga waxaa la siiyay in aan wax ka bedelay mujtamaca guud ee Soomaaliyeed ee wadanka degan ingiriiska aan uga bedelay si wanaagsan oo ah is wanaagaas oo ah isdhexgalka horumarka dhalinyarada shaqo u raadinta xuquuq u dagaalanka xuquuqda ummada Soomaaliyeed ee wadankan ugu dambeyntii aadan oo aan wax ka weydiiyay su'aalihii iyo jawaabihii dhexmaray isaga iyo dhal sugaha boqortooyada dalkan Prince William ayaa ii sheegay sida tan aanan Yusufo waan ba aanan aad baan anigu aanan runtii ugu bogay aqoonta iyo intuu ka garanayay wiil kamid ah wiilasha ay iyada u tahay boqoradda wadankan oo iyada hadda da'a oo intuu ka garanayay geyiga Soomaaliyeed markii aanu isu tagnay laba su'aalood bay weydiiyay su'aasha kood waxay tahay maryahan micnahood oo dhaqanka Soomaaliyeed waan arkaa inay yihiin laba go'o cadcad iyo shaal iyo bakoorad inay yihiin waan arkaa hangool inay yihiin waan arkaa laakiin maxay tahay micnahood markaa mid kasta inuu micnahiisa la qeexo maha ula yara hangoolka in oodna lagu soo jiito xerada laguna dhiso laguna kala furfuro micnaheeda inaan u sharaxno labada go inay yihiin ummada Soomaaliyeed nadiifnimadeeda siday uga turjumayso iyo waxay cadaanku micno ugu fadhiyo inaan u sheego iyo su'aalaha labaad weydiina waxay ahayd ka waran xaaladda xamar maanta ama muqdisho xaaladeedii ka waran annagu waxaanu ka maqalnaa xamar runtii ma haboona ama dee waxaanu ka waraynaa waxa weeye waxaanu newska caalamiga ka aragno ee ay soo daayaan warbaahinta waaweyn ee adduunka ee ka waran xamar maanta isagoo xamar muusanin muqdisho dhahay xamar ma garanayn maan malanayaa laakiin muqdisho ka waran buu dhahay muqdisho runtii waxaan ku dhahay 10 sano ee lasoo dhaafay waxaanu gaadhnay dee meel aan la gaari karin oo aysan London gaarin oo caasimadii dabudhis qeyr caadi ah ku socda oo dhinac kasta oo ha noqoto dhaqaalihii ha noqoto nabadgelyadii ha noqoto bulshadii iyo fakarkii guud ee bulshadu isbedelaya laakiinse meesha aanu hammiga yagu gaarsiisnaa Soomaali ahaan iyo hammiga adduunka weli maanu gaarin marka taasna waxaanu jeclaan lahayd inuu adiga iyo dowladdu guud inaad kula sii xidhiidhid weliba ra'iisul wasaaraha wadanka markaad waqtigiisa haddaad waqtigiisu heshaan inaad tiraahdid Soomaali xaaladeeda ha laga warhaayo andha dheeriina ha lagu eego marka intaas aanu isneyn runtii kadibna waa waxaanu kala tagnay Yusuf Garabey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed London.